بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتي وعني ونكسن دمان بدا وضيا شيدا قيمها قدر انتي قايها نقمدان دا وضيا لدمان تين بميل كستوى دافها دوني داد نقالة جان قاديسان هالكاني وحرون تا تلفشن كعالم ميقاي ستار تي في ميقالة دا بروعو وحالة سو قاري دا وضيا لامين تان هودي دين سومرين جنة وراركا تلفشن كاي ستار وحانا وراركي دي لسو عسين دوناني غو خالد أحمد محمد خالد بكيلي قد بدا وراركي غو دور كرهن لاتكو داوان دونتانين تا وراركا تلفشن كيستارا يسعودانا داوديا الوحا كميدا gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uudin jeneral Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu walaac ka muujiyay qodob kala duwan oo ka soo baxay shirkiga amniga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay gaareen gobolka Awdal waxaana kulamo kala duwan ay kula qaateen gobolkaasi madax dhaqameedka iyo sidoo kale wax garadka kala duwan ee gobolkaasi Awdal. shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalin kasta oo khamiis ka qabsama magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa laga hadlay qodob kala duwan oo qusaya xaaladda waddankaasi Soomaaliya. golaha Hindisa ayaa waxay magaalada Buurhoodla ay ku qabteen tartan aqooneed ballaaran oo ay qabteen wax garadkii aqoonyahanka kala duwan ee gobolkaasi Buurhoodle. qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan inta wararka telefishinka caalamiga ee Star TV ay socdaan daawadayaal waxaa ka mid ah dalka Suudaan ayaa waxa uu cilaaqaadkii siyaasadeed u jiray gabi ahaanba dalka Kuuriyada Waqooyi. daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka Star TV aad ku daawan doontaan oo kooban, balse imikii haatan waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan, balse intaynaan u gudagelin waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.